hay'ad samafala ayaa deeq raashin waxa ay gaarsiisay dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku soo hayaamay deegaanka Dandan sida warkan uu ku faafayay wariyahaaga Cali Dagjar in ka badan 200 oo qoys oo ku nool deegaanka Dandan ee gobolka Cayno xilligan ay soo wajahday abaaro iyo biyo aan baahsan ayaa hay'adda Red Horn Africa waxay deeq raashin gaarsiisay dad qoysaskaas ku nool deegaankaasi Dandan ee Boohole oo saskan ayaa waxay kala yimaadeen meelo kala duwan oo haatan abaaro iyo biyo aan ka jirtaan waxaan oo goreelka ka hadlay wakiilka hay'addaasi Muqtar Cabdullaahi Caawl Internet isla markaana ah gudoomiyaha ganacsada gobolka Cayno iyo qaar kamid ah dadkii raashinka ka faa'iideystay oo maad u leeyahay hay'addan deeq dan soo gaarsiisay aan waxa ay tahay deegaanka gobolka Cayn ee waxaan soo gaaray $10,000 ayaan soo gaaray waxaan u qaybinay deegaanka Buuhoodle oo laba goobooda ee Dandan iyo deegaamada hoos yimaada oo ay ka mid yihiin dadka jilicsan ee xoolo ka dhamaadeen oo laga soo qoray ee Dandan Sarmaan Xamar Ragu Xid ee meesha la yiraahdo Qararro iyo higlo ka dhacday dadkii laga soo qoray jilicsanaa ee dumarkii carraal ahaa waxaan u qaybinay dadka ilaa Buuhood iyo tuulooyinka soo dhan waxay noqotay $10,000 waxay ahaytay qoys walba waxay u qabatay 200 qoys oo qoyskiiba ay qabatay $10 oo raashin ah raashin noocyadiisa kala duwan caano saliid bur bariis noocyadiisa kala duwan ayay u qabatay waana soo gaarsiinay waana u qaybinay dadkii soo bixiyey hay'adda khayriga ka soo bixiyey hay'adda safadigeed waxa weeye Mareykan lacagta waxa soo bixiyey dad community-ga Soomaalida iyo dadka jaamacadaha dhigta ee Mareykanka deeqdaas ay soo bixisay hay'adda la yiraahdo Horn Africa Horn Africa wayna soo gaadhay iyadoo oo ka kooban sida wakiilkii na yiri $10,000 oo loo qaybiyey 200 oo qoys raashin ahaan oo qoys iyo $10 ay u gaadhay si fiican baan u qaadanahay dadkuna waxa weeyaan baahidiisu way fara badnayd way aad bay ugu liibaaneen Red Horn Africa deeqdaas oo ku dhammay 10,000 waanu qaybinay magaalada Dandan iyo degmooyinka hoodega inta hoostama tuulooyinka hoos yimaada iyo Buuhoodle 200 oo qoys oo loo qaybiyey oo ay u gaadhay $10,000 oo raashin ah dadka markii loo qaybiyey raashinkaasoo nooc walba leh saliidii baanu siinay caanihii baanu siinay burkii daqiiqdii sankartii si kastaba ha ahaatee hawshaas halkaas si fiican bay u gaadhay ka hadlayaa waxa weeye magaaladii Dandan oo laga xukumo gobolka Cayn Buuhoodle marka hore waxaan rabaa inaan sharaxo dhaawimana soo gaadhay oo ay soo bixisay Horn Africa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadka la siiyey waxay ka kooban tahay tuulooyinka Dandan higla ka dhacday Sarmaan meesha la yidhaahdo Xamar Ragu Xid deegaanka oo abaaruhu aad iyo aad u saameeyeen baa dadka laga soo qoray wixii jiraysanaa kordhaya caawimada dad iyo duuyaba way nagu yartay noo soo kordhaya Allah haydin caawiyee noo soo kordhaya idinku waa mahadsan oo mahadsan qoysaskan ay hay'adda Red Horn Africa siisay deeqdan ayaa si weyn ugu mahadceliyey waxayna sidoo kale hay'addu deeqtan oo la mid ah ka qaybisay magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada oo ahayd qaybta labaad waxaana si weyn u soo dhaweeyeyna tuushada ku nool deegaankaasi tallaabadan mugtale ay qaaday hay'adda waxayna si weyn ugu mahadceliyeen wakiilka hay'addaasi Muqtar Cabdullaahi Caawl Internet oo isagu deeqdan soo gaarsiiyey wacal cismaan sucaal dhagjar wararka telefishka caalamiga Soomaali News magaalada Dandan ee Buuhoodle